gobolka hadda uu ka soo hadlaya Jubbaland uu ku sheegaya horta waxbuusan aqoonin waa nin muxuu ahaa badow ah waxbaana aanan dhageysan waxa haddii uu dhageysto iska dhagatiraya waddankaas magaciisa ma aha Jubbaland waxa la yiraahdaa waama la dhahaa waamana hadaad i su'aasho waa awoowaheeni awowgeygii lixaad waaye boqortooyinka ahaan jira dhulkaasu waamo magacaan marka la leeyahay Jubbaland waa magac uu maldahayo jiritaanka iyo magacyadii hore abkisoo gaarka in lagu qadado dad u soo tafaxeeyay in magacyadii ay bedelaan waxa jirana iska dhigatiraan aweeye ninka sida uu hadlaya waa nin waxaan dhihi karaa jaahil waxba aan ogeyn oo wali edabta ku xuldeeda uu joogo iyo waxa uu ku hadlayana aad iyo aad bay u kala dheer yihiin aragadaas waa nagu soo noqdeen wariye waxaan rabaa galabta haddii alla yidhaahdo inaan si fiican uga warbixiyo waxa uu doonayana aan kuu sheego odayga u gafay beesha adiga ka suldaan ahaan maxaad ka aaminsantahay isaga waxaan ka aaminsanahay marka ugaasnimo loo qabsanayo dadka marka la dooranayo aqligiisa la raadiyaa dhalashadiisa la raadiyaa aqoontiisa la raadiyaa mujtamaca waxa uu ku leeyahay ayaa la ogaadaa laakiin digdigle shaydaan ah oo laska soo qabsaday xoogna wax ku murasay waa waxa maanta 30 sano Soomaaliya ay taala koow waxa aan aaminsanahay anigu waanta Kismaayo wax badan inta hadda maamulada ka jiraan maamulka xun ee meesha ka jira oo aan ka jirin Ahmed uu ku fadhiishan iyo 10 sano oo xaaraanto baqti ah ayuu garabka ku hayaa inuu difaacana uu doonaya ninka asaga ah wuxuu ogaadeen weeyana beeraha awlahan u maleen maayo in ay la qabaan arrimaha xunka qurunka uu ku hadlaya ogaadeen iyo awlahan intaba xariiqo waaweyn baan leenahay deegaan waaweyn baan leenahay waan is guursana waan kala dhalnaa waa is dhalay ma aha afkaas ayaga inay la qabaan ninkaas afurumuunka ku hadlaya asaga inay gaartaan u malaynaya laakiin war jiraba akaaru imaanaya hadda la kala ogaanaya in la qabo in la qabin aaminsanna qabiilkiisna la qaban fikirkan jilaysan malayn maayo waayo hadda baan isku shaqanahay hadda baan wada shaqaynaa ma aha waxa uu ku hadlaya waxna dhax yaala ma laakiin waxaan rabnaa haddii la rabo deegaankaas Jubbaland iyo 3 qabiil nabadgelyo iyo wanaag in lagu noolaa haddii la rabo waxa sidaas oo kale afurmuuna oo doc ka soo dhacaya in dhinac laga soo iska celiyo waxaan idin sheegayaa dulmiga nooca inta uu socdo wallahi nabad la helaynin oo aan lagu laaleenin wax wanaaga haddii dulmiga meel walba sida ay tahay isu sheegana markaas nabad iyo wanaag iyo deegaanka leeyahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yiri Kismaayo haddii aad nooca Axmedow ka daayin wayso dadkii ahaa baan ku celinayaa dadkii waxaan ka codsanayaa waad og tahay in taariikhdiisa tahay in mutacalima tahay in wax akhrisaa tahay dhulkaas faraha ka baxay maanta la isugu hanjabaya aniga askale dadkii laana uu taagan yahay xaqa uu ku celi maamulka ka dhisan 75 muxuu ahaa xildhibaan baa ka dhisan 75 bal hadda nasiib darada ku sheegaya oo aad ku dhooranayso 75 ayuu dadkiisa siiyay oo dadkii 3 qabiil ayuu ka madoobay waxa alla wixii dad lahaa ama muxuu qabiil ahana uu cagta saaray waxa ku xiga oo uu soo wada ka daran waxaan leenahay madaxweyne qaranka ku siiyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxweynimada waa ku jecelnahay garabkaada nahay odayaasha dhaqanka oo kula shaqeeyanahay ninkaas asaga iyo cayaanka hoos taagan ee afkaas ku hadlaya tilaabo sharci oo xaqaani ah inaad ku maamusho ayaan